Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirtii dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan jabur gabay ninkii tiri jiray ciidda hoos maray dhodan haduu nool yahay lagu ciyaareene aqra markuu aaday oo laysu wada sheegay shicirkii miskiin buu noqdo laga xisho waaye siduu yahay caruur aan lahayn habaryar kaalmayda ama canug rajoobo kale dad u facaysteen abwaankii xanuunsada markuu hoos ka caba geeri isagii akhyaartii kala horeba loo duugay intay hees qabya kaga tagen dunida guudkeeda wax la yiri hadaan hayna iyo xigasho beenbeena saw rag maal agoomeed cunayo tuugan noqomayno warlan kun jabur dan tuugni leeyo dadku umuddo masir jeedon hadi maayn fiiriye ariyana tiimka ururta ugeysta iyo tiimam kala jaada iyo tiimka kala maaninka tiim isugu geeyay wali tuman cusba iyo maxadi waxa arta ogteedee war ma turfatoora ma xun ugu tareeb waraadi tiimka nabad iyo nolol ma ku dhagay hadlowsa war timir baara go hayna may tiin abuurdaniin leeylan kun war waxa la yiri cunugii raayidi wuxuu waydiyay hooyo caana aad si sax geel laga keenaa markaas ay tiri hooyo saxaas laga soo lisaa markaas wuxuu yiri hooyo cunuga suuna markaas ay waxay tiraa sigana caanaha sax u caba markaas uu waxa weeyo hooyay haday sidaas tahay aniga iyo ina saxso walaal naqmayno war hata gordi meeliin nahno gali dadlo naqaylo wadallo lo ba yadeeg jari alle ile haday sidaas tahay inteena loo maleeynaa ana inad kusoo koraye na ariyana na ya booc ma joogtee dad ninkii dhaliil jirana dhaliil ka maxanaaqa la yiri waxaan la ku heystaa wixii hees adduunka jiray oo kala maan ku rafatay haddaanan san rabaa inaan mid kale ku sii galgashee dadweynuhu mudday ku sugeen sida daruuroobe dulqaadkiina waa sii yar yahay dalka aawadiye doorashadii dalkayga maxaa sida tan ku dahshay mase qaar dan leeyo wax kale doonaya jira war cabdullah haddaad waxayna ku eedeyhay lagu cadaysay la hadlashii ka saar oo waxaan laabta galahayne waan qabilayno dibi hada iyo faraska dheereeye doorashadii haddii ay dafreen nimanka waaweyno riyo inaan ku xamanaa kolley waa banaan tahay ahaydana wada walow geedka laga guuray warni adigu waad hurudaahe haddaad la hadlashii ka saaratay daraarisa xaaladdu mar weysa war bay lahgaad waa naloo keenay bilaash baad noogu hanjabaysaane warar kale maana war ma haysiine waala shaaciye hoggaamiyaha adduunka ugu xun kim jam gam jam jalalalala waahe kaas kasmiya hadda shaqeeyso Donald Trump ma ahayn aryaadhaha amooba madaxweynaha Uganda Muuse Fente yahay he war siyaasa fawarka amoo yahay isaga wadi selection yiri war ama imaraadko nooga firabayreen waa madaxweynaha Soomaaliya wadiya hooy wax ma ka seesin ana ka saayo kaas madaxweynaha Fadantiiska way kiida suul keen adeeg sidaa tusam ahay war ma abi ahmedo bilada nabad adduunka inta la siiyay lii ku farxashaya war raisul wasaaraha Israa'iil Abdullah Rajir Yahud dinta Yahud ama ay aryaadhaha anigu boqorada carbeed hoggaan ka xun adduunyada kuma og war horta madaxweyne Muuse Biixi yaa hoggaamintiisa duri kara waa yahay aad u dimuqraadiyad ku dhaqmayo buluug inu midab yahay miyuusan ogeyn wadis buluug war warka waad la waalateen isma oga islaan laayaan la yiri hoggaamiyaha adduunka ugu xun waa lacagta lanki walbadan haysta leey muhukumaaso he lacage raga kala labeyay haween la shadooday lita gargaray walaal ma dhihin war abdullaw laf bila fuluusay gabdhuhu laa idhayaane ilaahay wada lacag hayaa leeyra ugu caawi lacagey macaane darashada lugooyay waraadaya kala maanay wa daalaysaane miyaan dan magli jirin leelki aday toosto oo furato loorkeeda luqmadawna soo joogsato bixisan laaluushka laxdi lacag heshaa waayahan leader bay noqon war axmedo waxa kale la yiri labadii walaala linki lacag la weyne leela waxaan anigu maqli jiray waxa kulumiyay lacag lacag iyo laba la socodke war waxa kale la yiri ma jiro hoggaamiye dhargan oo aan muwaadiniintiisu ku hoos baahnayn war belgi dhargii oo bisan arag dan goos guriga ka nooladi war aadan carab wuxuu yiri gafanaha dhargee shilin astaan la iska goyn karin axmedo waxa kale la yiri nasay iyo dhamiijeeyo dhilqayo dhuudhi iyo boodo dharka mara wixii u
dhalay cunna dhacaankiisa dhaqaaluhu ninkay ku yariin kama dhammaadane hays oran idi kuma arkayse afka buuxso hays oran idi kuma arkayse qalin ku arso hays oran idi kuma arkayse aqal la jeexo intaas ka kadibna waxay ku dhamaatay nin xil qaaday abu aan isaga galay oo nuro baahto kor wali yaray gabaar deeb karafadi muraad jeey deeri warmadeeyo ajoylo ooyo oriyo ejey dibadi ma wiire xusay qasaari akademisariya lafta garan kismaayseed ya ka dambeysay warwar ma haysana madaxweynaha jubbaland ahmed madobe iyo madaxweynaha koonfur galbeed abdul aziz lafta garan wali shirki waa u socdaa ba la yiri waxayna ka wada hadlayaan la yiri sida in labadooda maamul isu kaashalahaayeen war maxay iska kaashanayaan war isbahays xildhibaanay isbaafsi la yiraahay sameynayaan war baylamiya bunjab ku biire war bunjab wal update gareey sidax geysada noqday waxa laga dhigay bunjab soo allah ilaah sidena fadaa hata naga tikowde bunjab markii hore wali ba la ka gaabiyay butuleng iyo ne jubuleng hatana koonfur galbeed oo sood weysay hadii ka dari bunjab soo yanaga daas wali la leega jiray bunjab sidii badbaade war xilwaan bashir faaqid waxaan kismaayay ku soo dhaweynayo wiire madaxweynaha koonfur galbeed aanu gudoomiyaha baarlamaanka aanu gudoomiyaha halinta khilaafaadka ahna uradka ilma gareen ahna siyaasiyaha gobolka gedo war hadii saaseeto walba ma hanbayne hanba soor ma ee hiraay wang ma ee hoobada balleeya ya deegi jiray war madayo waxaad ka tagtay lanween ma booraw beena ugaade ilintee baruuchi biha dareerte war taasi ee oo jawaari agaadi war jawaari wuxuu yiri Soomaali Allah u raxmado ariyadaha kulligeen waxaad ka tagtay lambal maraw kibri me mabad badiya warnimiyan wali baliya bana kooshin garayna kismaay may ku waydi warmadeeyo hadii aad dhima waydo mautku waaya ku dhaafo geel dhala indhahaagu dharar bay ku tusaane ilma garan kala ma haran warmar hadii siyaasadda uu ka galo way ku inda tiraysa meel kasta oo u taagan ba sarkaysa war kooshin madaxweyne farmaajo amaan jiray xamed bana dambiil ka dhigi jiray maanta inuu kismaay tagay waxa soo xasuusisay lallan shaama man dhargaana ka daran langi dhobay sa dhomaan reer mu kooya wa deegi jiray ariyadaha samiday abdullahi waxa uu yiri oo maldiga talnin dar qurxoon u dheelmaadkeedu waa dhiba maldiga talnin dar qurxoon u dheelmaadkeedu waa dhibiya dhiqaal lagu halagu geliyo haya oo shirib ahmiya warnimo warintu waxay weegtahay runtu waa xuntahay beena waa laga mamarmaane macaanigu rag uu dhacna waa horumarayaane waligeed baher baadiyaha iska qeylshaane loo joojimaa nimanka baasadalka koodaahe reefis noogu cili qaranka waa lagu dadaalaa shamsu adina ma hooga gudaniin ka daranti madayo danaa ibad bad baan galay alleyle bad baan galay miyay tiri dadweynuhu muday ku sugeen sida daruurobe dulqaadkiina waa si yar yahay dalka wadiye doorashadii dalkayga maxaa sida tan ku dahshay masqaar dan leeyo wax kale doonaya jira warwar ma haysana waxa la yiri gudoomiyihii golaha midowga musharaxiinta ka goostay mudane sheekh shariif sheekh ahmed imaraadka u fadhiya hantuna waxay sheegaysaa inuu qadar u sii socdo ma bayna al imaraati wal qadar qof bawa markiise qarash laga mamarme waxaan aadaya qadar aan ka soo qaraabte yeeray warwarka ku soo boodinina siyaasadu fahan bay u baahan tahay naqdagii dhawaa reerihii meesha nala yaalay qoyskii aniga ii xigoon daris kalkaalayay roolaha weyn iyo habraac dhuucilada hoose walaa kuriga heesaan nacbaa inanta mooyaane iyadana markaan guursadaa laygu soo diray asay foolkadood iyo xanaaq dhiisha ii tahay weligeed bay ila heshiin saacul baanahay war madaxweyne hore casa sheekh maxamuud oo gabay wuxuu yiri hadalkii iyo doodaha bulshada waa ka dirinaaye diktator dharaar iyo habeen way isdibiriyaaye dimuqraadi noqon waa waqis ruux dulqaad yari intaasaan ku soo koobayaa doorasho ma socotay ma ku daray warrimayo maamaha carbeedo darra suuqa lagu hayay siday sheegtay qaldan iyo lacagtu waa lagama maarmaane maxaa meesha idinka dadkii waa horow tagay warta ama waxaad ka tagtay ergaduna nimaan lacag lahayn codad ma siiyaane qadar miyaad la leedahay xiriir geesi baa tahay ruuxa kale la yiri qorshihii hore waa inuu bedelo qadar ninaada ahmed dara walaalinaad ku wada ka aray qadar aadisteedi ka hor yaan la iiqa الفنان ماذا يو تيك توك مفرطيه ورميها وبلنقاتك مدحت وحيو إلى أجيهاي جيتك أسقران إذين قوك ليك أقل أهربك سوقوعة دادوينهم مديكو سوغين سيدة ضرورة ده
دلغات كينا واسي يريهي دالك اوذي دورة شديد دالكي غاي محا سيدة تنكو داهشي مسادو الواريرو وحكالي دونيا بضن ورور ما هيسين رئيس الوزارة رب الله وحيرتانك شركي هيرتج كهد لاي وحويري دولد دان رئيس الوزارة هكاهي وحاصوب اللو دي جبوتي أبالكي دلما يلو بيكرو haddana inagu xaaladda waa naga qasan tahay wulina doorashadii uma dhicin sidii aan rabnay malaha hanti kala maana gaartay oo wuxuu ku sii daray dad badan waxay weeydeen sidii aan dibadda uga soo laabtay inaan isbedelay qaliijka waa toobiyay qaar baa yiraahda safarkiisa qadar kadib ma halin dad badan baa yiraahda laakiin waxay moogihiin oo yiri inaan ahay dharigii saddexda dhardhaar saarnay maamul goboleedada ogtihiin oo yiri awoodaha ay doorashada ku leeyihiin midowga musharaxiinta waa la socotaan buu yiri sidii cabashada u qabaan iyo xafiiska madaxweynaha nin intaas u dhaxeeyana waa dhiban yahay ku qarsooneed warkiisa haddii aadan dastuur yahow ka adkayn dambiilaha dulmiga iyo waxaad gudubkana cidna daaya dhihi karin xeer dushaada lagu qoray inta soo daliishado difaac kama dhiga karo dadweynuhu muday ku sugeen sida daruuroobe dulqaadkiina waa si yar yahay dalka awadiye doorashadii dalkayga maxaa sida tan ku dahshay masaqaar dan leeyo wax kale doonaya jira warwar ma haysaan madaxweyne farmaajo wuxuu ka qaybgalayaa shir madaxda afrika iyo erdogan uga furmay turkiga waxaana looga hadlayaa la yiri iskaashiga amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda afrika iyo turkiga baylaha gaadiya la giibay oo haye war turkiga afrika aniga xoreen ayuu yiri ciddii rabtana beeraqdaal ayaa siinaya yiri warar waxaan dhihilaa wangeesiis waxay galaan lawaa hadduu yimaado weer marka beeraqdaal hadduu yimaado laxdashii ka saar hal xabo taribays yaa qol arkoon caana daadin warwar ma sugtiina madaxweyne farmaajo tuu dhigay waa la yaabay sababtoo ah ayrboorka markuu ka baxayay markii hantida ummadda diyaarad khaasa uu ku kiraysa lahaa tii shacabku raacayeenu raacay wadani ummaddiisa u naxayay inuu yahay miyaan idiin caddayn warfaa diyaarad khaasa uu soo kiraystay markuu turkiga ka imaanayee milkiiluhu wadani maahmiya waradhaaya war ma haysaan siyaasaddii unbaad ku mashquusheen dhaqankiina waa ilowdeene talaadiintu waa soo kordhayaan maantana waxaa lagu caana shubay sultaan mawliid sheekh jaamac sultaan axmed nuur war allah u naxariistay sultaan cali horseeda lagu bedelay sida ii muuqatee sultaan mawliid xildhibaanada cusub miyuu soo qorayaa talaba aniga xildhibaan meega dhigayaa dadweynuhu mudday ku sugeen sida daruureede dulqaadkiina waa sii yar yahay dalka aawadiye doorashadii dalkayga maxaa sida tan ku dahshay masaduul wareero wax kale doonaya badan war abaarta dalkeenna ka jirta iyo sida madaxdeenna iyo shacabkeenna uga warlaa yihiin waa kaafiya kala dheeri war ummaddu dhirtaan ay baabi'inaysa intay iska dhaafaan gaaska hashiteen war hadday isnaanba waxay cunaan haysan gaaska maxay ku karsanayaan war ma aadan fahmina waxaa lagu yidhi dhirta la jaray ayaa nabaad guurka iyo abaaraha sabab u ah war haddaan shidnay dhirtaana dhibi roobana weynay dhibka waa aragnay miyaanaan ugu lahayn war calaa kulli xaal in lala dagaalamo dhuxusha oo dadku gaaska shitaan ayaa dhirtu ku badbaadi kartaa war axmed oo waan kaa shakiye kambani gaaska keena miyaa markatina u tahay war dhirta iyo dhiigga ummaddeenna haddaan badbaadinno waa dhuroobaynaa rabbina dhibco roob buu na siinayaa dhamacda abaarta iyo nabaad guurkana is arki mayno imaanu waxaan idin su'aal lahay haddii aan dhirta goyno dhulkina uu saxaroobo saan u dhaafsan rabnaa naa dhirigaaga kaadkaaboo gaaska shido aryaanaha waxaa la yidhi dhirta waxaa arlada looga dhigay qurux iyo dhaaraane waxay iyadu dhaantiyo ada dhuxul ka doonaya masaari kula dhaqaaq waa dhib iyo dhuxni saa'idahe dhulka iyo dhaqaalaha si aan laawac ugu diidno waa inaan ku wada dhiirano dhimir shaqeeyaaye qoolowga dhariyeed markaad duuni karinayso qof walbo ka dhigo gaas qoryaha kaaga dhaxalroone dadweynuhu mudday ku sugeen sida daruuroobe dulqaadkiina waa si yar yahay dalka aawadiye doorashadii dalkayga maxaa sida tan ku dahshay mase qaar dan leeyo wax kale doonayaa jira